ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen caqabada ay sheegeen in ay ka haystaan goobahooda ganacsiga ee muddo ah. ganacsatadan ayaa ah ganacsatada dekedda wax kala soo dega isla markaana kala soo dega badeecadaha kala duwan ee ka yimaada dunida inteeda kale. waxay tilmaameen in ay isugu yimaadeen ka hadalka dhibaatooyin ka haysta dekedda Muqdisho lagana qaado lacag xad dhaaf ah lana marsiiyo dhowr waddo oo lacagahaasi looga qaado. ganacsatada ayaa waxay tilmaameen in ay la kulmeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya balse aysan kala soo kulmin wax natiijo ah iyagoo sheegay in uu ku adkaystay in amarkii dowladda ay soo saartay sidiisa loo dhaqangeliyo. ganacsatada ayaa si gaara walaac waxay uga muujiyeen canshuur ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya kaasi oo ah in badeecadaha ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho la canshuuro 500%. qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka iyagoo ku codsaday in arrinkan lasoo fargeliyo. maalin dhaweed ayaan tagnay laba maalmood ka hor ama maalin ka hor wasaaradda maaliyadda, waqti badan ayaan ku qaadanay meeshaas, waxaana kala hadlaynay canshuur maahayna waxay ahayd muhiimadeena marka koowaad inaan kala hadalno caqabadana haysto oo ay noo dhiibeen ganacsatada oo warqad ku qornay oo 9 qodob ka kooban oo ay u badan yihiin intooda badan wax ka dhexdhaco dekedda dhexdeeda oo gaadiid leh oo maxaan ku yidhaahdaa howlo kale quality control leh oo scan leh, waxaasoo dhan caqabada nagu ahaan dhahnay iyo lacago kale oo fara badan oo meesha lagu dhex qaato. waxaan dhahnay waxaas dowladda ha naga dayso, waqtina ha na siiso, 18-ka bisha waa waqti nagu dhow si aan ugu laabanno dadkii oo nagu soo sheegno wixii dowladda naga rabto. marka waxaan rabnaynaa inaan ku soo warcelinno oo idiin sheegno inaa wixii meesha aan kala soo kulanno warqadiina waa geynay, waxaana nalagu dhahay waa ka soo jawaabi doonaa. midi lacagtana waxay dowladda ku adkaysatay ee dhahday 18-ka bisha waa kama dhibcaan waa la qaadaa. marka waxaan idinkugu soo laabanaynaa intaas ogaataan oo ay dowladdii sidaasna soo dhahday, welina waa wadnaa cabashadeennii, waxaan rabnaa in wax laga qabto cabashadeennii, waxaan rabnaa in codsigeennii wax laga qabto ahay. ma diidanin nidaam dowli ah, ma diidanin wanaag, ma diidanin kala dambayn, ma diidanin horumar. waxaan leenahay indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada, inta ka bedesho ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilicsoocelinta dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. yay dhicin in wada mugdiya ma garanaysaa dadka shacabka lagu hoggaamiyo. madaxweyne dalka Soomaaliya, adiga ayaa u dhaartay, waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannahay. yay dhicin doqono inay inta muxuu ahaa ma garanaysaa hoostaada ka soo baxdo dadka shacabka kugu dirto. waxaan ka xunnahay in yacnii ma shiri kartaan dowladdiinni cabasho yacni ma jeesan kartaan nasiib darre aada u xun oo dhacday waaye maanta. waa ka xunnahay annagoo canshuur bixiyaashii ah, yacnii dalkeenna dadkaas soo dhisay intaasoo sano oo dowladdu laalaaday heerkaas soo gaarsiiyey, yacni dadka yacni dowladda kaliya ku tiirsanay ahaan in la yiraahdo maantay yacni ma shiri kartaan yacni ma jeesan kartaan cabasho ma jeesan kartaa in la yiraahdo. aadaan uga xunnay arrintaas iyada ah. dowladda waa u sheegaynaa, waa la hadlaynaa, annaga waxaan canshuur ma ahan mar laba saddexa idin sheegaynaa ma ahan. waxaan canshuurta la diidan yahay, alaabtii la gadi waayey, ex controller la geyn waayey, dekedo kale oo wata oo dowladdu ay sax xukumin ayaa waddanka jooga, annaga ex controller ma dhaafi karno. ex controller noogu soo galay oo dekedaha kale noogu soo galeen, waxaan ka cabanayna waa intaas. marka wax dhib ah wadnana ma jirto, marka intaas waaye. warkeennuna wuxuu ku kooban yahay warqadii la akhriyey iyo waxa la akhriyey, diyaaraana u nahay. ilaahay ka cabsada noo tura ra-iisul wasaaraha, waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay hayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. madaxweyne kaliya wax ka sugi mayno, adigaa wasaaradaha xukuma, waxaad tahay nin cilmi leh, waxaad tahay nin diin leh, waxaad tahay nin iimaan leh, waxa aan ku sugannahay arag. markaas kadib wixii na qabta nasaar waa ogolnahay. ganacsatadu ma aha dad badow, dadaan wax ogeyn ma aha. ganacsatadu dad dalkooda iyo dadkooda gara waaye maaha.
وكو أدوك ميل والبوح كجرا ميل والبتجا قيمها إلى هاي غرين ماذا يعني شورت يضد مضو دد آد وأقوى لكن وح أنا غادي كريم وح كعبنا يا وح ويا وح أنا غادي كريم وح إسراف كواي وح قاب درضة أو غرين دبس لماذا واي أو نبى ميل أو تشك بوينت اللي كتير سدا هرا له عدي يبه وح ويا إن جن عسات هذا وضد ميله هوسه وح كسوه بالعافي وضد ماركتي إن آد متحرتمه dad dareen ku baatay maaha waa dad duruf aad u tir badan oo ku xeeran yihiin marka baashi waxa laga dhigay ninki ratiga yiri iska saar saar wanaagsan iska saar ma leeyin kulanka ganacsatada ayaa waxa laga soo saaray war saxaafadeed waxaana warbaahinta uu aqriyay Umar Yusuf gudiga ganacsatada gobolka Banaadir ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku gudiga dhaqaalaha ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku wasaaradda dekedaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u jeedo cabasho ganacsatada gobolka Banaadir annagoo waa ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha ka soo dejiya degada Muqdisho kana diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gabi ahaanba wada weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo degada Muqdisho taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan kow shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqeyso quality control isla markaana ganacsatada ka qaada lacag aad u fara badan oo gaaraysa $80 containerkiiba sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan 4 checkpoint oo containerkii sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan 4 checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo labo container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 containerkii isla markaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta iyagoo mararka qaar sameeya inay waqtiga ka dilaan ganacsatada $40 oo aan waddada ku socota la aqoona ka qaata ganacsatada weliba la xasuusto iskaankaas inay dowladda kontrafiisita ku qaadi jirtay lacagtiisii ayna taa isla mar labaad lacagta la soo celiyay saddex shirkadaha gaadiidleyda oo 6 shirkadood oo maamula gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 containerka 40 feet-ka ah ama gaariga wada labada container oo 20-ga ah halka 20 feet-ka ay ka qaataan containerka oo gaariga halka furo oo wado $250 oo ah lacag aad u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aad u liita oo waxyeelo gaarsiiya badeecada containeriska iyo bulshada caasimadda ugu dambeyntii ganacsatada gobolka Banaadir waxay codsanaysaa si xushmad leh in cabashadooda la dhageysto waxna laga qabto waxayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka canshuurtan la soo rogay waxay culays ku noqonaysaa shacabka degan gobolka Banaadir maadaama aysan la qabin maamulada kale ee dalka ka jira taasoo ah inaan laba ex control canshuurtaas aysan dhaafsiisnayn gobolkii Banaadir culays ay ku tahay خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة